maantay taariikhdu tahay 5tii bishii koowaad 2020 maxkamadda darajada koowaad gobolka Bari Boosaaso waxay soo gabagabeysay dacwad ciqaabeedkii lidka ku ahaa eedaysanayaasha 5ta ah ee maxkamadda hor taagan kuwaasoo kala ah maxamuud aadan rooble ina muumina maxamuud 60 jir ah muuse cali jaamac ina caashe ciise 70 jir ah cabdicasiis baydhabe axmed ina shamis siciid 47 jir ah cabdulaahi yuusuf buuxe ina faadumo shire 60 jir ah cawad ceel maxamed faarax 70 jir ah dhibana ay ka ahayd dowladda puntland qodobada lagu soo eediyay xafiiska xeeraalinta kicin been abuur iyo falal khalkhal gelin ammaanka iyo amar diid maxkamaddu markay aragtay eeda xeeraalinta soo jeedisay loona akhriyay eedaysanayaasha markay hubisay qareenada muwakilada eedaysanayaasha u yihiin kana gudatay waajibaadkooda maxkamadduna dhageysatay jawaabtooda markay maxkamaddu dhageysatay dood afeedka dhinacyada xafiiska xeeraalinta iyo qareenada difaaca ee eedaysanayaasha markay maxkamaddu aragtay caddeymaha maxkamadda la keenay sida fiidiyowgii codka ahaa iyo maqalkii muuqaalka eedaysanayaasha mid mid looga shiday nin walba hadaladiisii markay tixgelisay waajibaadkooda sharci dhinacyada qareenada iyo xeeraalinta markii ay dhinacyadu fadhigii labaad gabagabadii usoo diyaargaroobeen ayna gabagabaysteen eedoodii iyo jawaabtoodii maxkamaddu waxay ka qaadatay waajibaadka sharci oo ah in ay go'aan ka soo saarto waxayna soo saartay go'aanka koow cawad ceel maxamed faarax 70 jir ah in lagu helay been abuur warar been abuura si waafaqsan qodobka 328 oo ka mid yahay been abuur madaxda dowladda madaxda sarsare ee dowladda iyo iyo kelmado ah in shacabka la gatay hantidana la gatay taasoo uusan caddeyn ahayn cabdulaahi yuusuf buuxe maxkamaddu waxay ku heshay warar been abuur ah kuwaasoo ah dalka in la gatay iyo ilhaameen ciidamada xoogga ama ciidamada dowladda ciidanka dowladda aflagaado iyo bannayn ammaanka magaalada Boosaaso oo uu sheegay in ciidanka magaalada laga saaro oo magaalada la baneeyo si waafaqsan qodobka 328 muuse cali jaamac waxaa lagu helay hadal been abuur ah kaasoo ah in madaxweynihii hore ee dowladda puntland iyo baarlamaanka hore ee dowladda puntland inay oo ahaa xubno shaqaf wanaagsan usoo qabtay dalka sharfanna inay laaluush qaateen oo ay dalka iibsadeen iyadoo aan halkaas oo saacadeyd wax cadeyn usan keenin Roble Maxamed Aadan Roble maxkamaddu waxay ku hashay warar been abuur ah aflagaada mas'uuliyiinta sarsare ee dowladda ilhaameyn madaxweynihii hore ee dowladda Puntland kicin dadweyne iyo abaabulid burburka dowladda Puntland abuurin bulshada kicin in la caburiyo bulshada aflagaado laamaha ammaanka ee dowladda
hanjabaad iyo u bareerid xoogaa kubaysan in la keeni doono, la samaysan doono. Sidoo kale Cabdicasiis Baydhabo Axmed waxaa lagu helay kaasoo Rooble Aadan Maxamuud Aadan Rooble iyo Cabdicasiis Axmed Baydhabo Axmed waxaa lagu helay aflagaado mas-uuliyiinta sarsare ee dawladda, ilhaameyn madaxweynihii hore ee dawladda, kicin dadweynaha, abaabulid caburin iyo bulsho kicin, aflagaadeen laamaha ammaanka ee dawladda, hanjabaad iyo u bareerid xoogaa kubaysan in la samayso doono. Maxamuud Aadan Rooble iyo Cabdicasiis Baydhabo Axmed waxa ay waafaqsan yihiin qodobada 322 iyo 328. Sidaa darteed maxkamaddu waxay xukuntay Muuse Cali Jaamac, Cabdulaahi Yuusuf Buuxa iyo Cawad Ceel Maxamed iyadoo u cuskanaysa qodobka 328 oo dhigaya 6 bilood oo xariga, waxay uga soo qaaday 3 bilood oo xariga, halka 3 biloodna ay uga bedeshay ganaax $500. Rooda waxa ku xukuntay $300, $500 iyo 3 bilood oo xariga. Maxamuud Aadan Rooble iyo Cabdicasiis Baydhabo Axmed si waafaqsan qodobada 322, 328 waxay qodobka hore ee 322 uga soo qaaday 2 sano xariga, halka qodobka 328na ay uga soo qaaday ganaax $1,000. Waxaa ka furan qaada sharaf aan 30 cusho gudaha.